hawlgal caafimaad oo fulinaysa wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa ka bilowday isbitaalka guud ee magaalada Laascanood kaas oo lagu deeqay bulshada ku dhaqan magaalada waxaana fulinayay 12 dhaqtar oo masaari ah kuwaas oo bixinaya adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah waxaana ka faa'iideysanaya ku dhawaad 1000 qof oo bukaan ah oo horeen waxa halkaas ka hadlay Dr. Bile Maxamuud Cali isduwaa wasaaradda caafimaadka gobolka Soolo ka mahadceliyay adeegyadaasi caafimaad ee loo fulinayo bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood aad iyo aad baan hawsha ugu mahadcelinaynaa tiimka noo yimi waa 12 dhaqtar oo la rabo inay eegaan ilaa 1000 qof ay eegaan maanta runtii waxa aad uga faa'iideysanaya dadkii danyarta ahaa iyo dadkii ladnaa labaduba nasiibkooda ku siiyay runtii aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa maamulka gobolka oo nala joogo taliyaha qaybta booliska waxaan ku sheegayaa maayarka magaalada waxaan kaloo aad ugu mahadcelinaynaa wasaaradda caafimaadka hawshan soo riixday labtooda qayb la wax ka qaadatay gaar ahaan waxaan aad u xusaynaa hadaan nahay maamulka caafimaadka gobolka Sool wasiirka waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Professor Yasiin oo runtii ilaa xalay telefoonka naga qallajin runtii waa service ku horeeyay ee gobolka laga fududiyo oo ay dhakhaatiirta noo yimaadaan cusbitaalka guud ay yimaadaan waana wax aad iyo aad loogu diirsado waanu soo dhaweynaynaa waxaanu jecelahay in loo soo kordhiyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa wax allaale wixii ka qayb qaatay hawsha ballaadhan ee 1000 qof loogu shaqeynayo adeega bilaashka noogu timi isbitaalka oo samafal aanu aragno inay noogu timi aad iyo aadna kulley anigu markaan shakhsi ahaa dareenkayga faa'iido badani ugu jirto shacabiga deegaanka Laascanood iyo shakhsiyadaydaba Soomaaliland waa isaal khidma sahiya ila jamee alamaakin annaiya wal baida an hirjisa faqamat al mustashfa al dawli bil qafila raqam 50 fi mantiqat Laascanood ونشكر باسم إدارة المستشفى الدولي بهرجيسة جميع من استقبلونا من وزارة الصحة والداخلية وجميع أهالي لاسعنود بما قدموه لنا من استقبال سيدوك لو حالك سيكاها اللي تليها قيبت بوليس كقوبل كسول وسؤلوا ويدي خاتير تاسي برشدنا وقباقينا كشغيانا مانكا حان آدي يادو سؤلوا وينينا تخاتيرتا socotada dheer noogu timiday ee Ilaahay dirtii ugu shaqeynaysa dadka bulshada cudurrada guud ama kuwa gaarka ah intaba ka daweynaysa aad iyo aad weeyaan gobolku aad uu nabdoon yahay wax dhibaato ma jiraan oo iniga arkaya ku soo dhawaadaan leenahay oo nabadgelya bulshada internet la gobolka soo la wax leenahay cid walba saasay noogu imanaynaa amnigeena wad ilaashano hadaan adinigu wax amniga nala ilaalin anagu xama ilaalin karo waxa wax Ilaahay loogu mahadnaqo dadkaaga oo bilaash lagu qalayo oo waxba lagaaga doonayno waxad meel fagu tagaysay maanta bilaash lagu qalayo oo wax lagu mahadnaqo waa wax badan oo ino soo kordhay maayirka degmada Laascanood Cabdiciis Hussein Tarwale ayaa halkaasi isna isaguna kelmad ka soo jeediyay isagoona xusay in adeegyadan caafimaad ee lacag la'aanta wax weyn ka tiri doonaan bulshada ku dhaqan degmada waxa leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waan idin mahadnaqaynaa magaalada waa magaaladiinii ku soo dhawaada tacabkaas soo gashayna kale xagga Ilaahay waad keelisaan oo hawl ajir ah shaqeysanaysaan dhamaan kunka qofna waxa lagu shaqeynayaa waa free wax charge oo laga qaadaya ma jiraa ama wax lacag ah nimba soo yaqaan oo laga qaadaya ma jirto marka yana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maan idinka Ilaahay waxa la rajaynayaa dhowrkii boodba inaad mar noo ima doontaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin waa idin mahadnaqaynaa mar labaad Murid Cali Star TV Laascanood